أصحابنا والله هيدق لك وطن عكس عيل لفتة وعو جيب الحديدة وعو Amazing offers and super quick delivery. Order food online on Zomato. Thank you, Kawa. Adi ad badu mahadsantihin idaylkiin ha ka maqnaanina sawiradana waan soo dhigayaa durucidi u dambeysay insha Allah. Adi ad badu mahadsantihin inoo hadhow tole wani soo dhigayay imkan soo post garaynaya iyaga durucidi iyo sawiradooday Valentine's ka hadii la haydaa